shirkan oo looga hadlayo nabadeynta magaalada Galkacyo ee sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen beesha caalamka ayaa waxa ka soo qaqabal mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug shirka markii uu soo dhamaado waxa ka hadlay oo warbaahinta la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye waxa Ilaahay mahadiye maanta inuu halkan nooga furmay shir ku saabsan in la dardar geliyo la nooleeyo lana najixiyo dib u heshiisiintii sanadkii hore ka bilaabatay magaalada Galkacyo shirka waxaa ka soo qayb galay xubno dowladda federaalka oo ay asaas u tahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasiirro ka socda maamul goboleedyada waxaa ka soo qayb galay hay'ado badan oo hay'adaha nabadda iyo deganaanshaha waddanka kaalmeeya qaarkoodna horey u shaqeynayeen qaarkoodna waxay danaynayaan hadda inay qayb ku daraan hawsha socota dadkaas faraha badan oo ka soo qayb galay shirkan waxaan rajaynaynaa inay gabagabeeyaan in xoogaaga yaroo culayska ah oo markaan dambe galay daadihintii shirka oo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimo la xiriira ay culays ka soo fuulay in arrinkaas lagu dhameeyo maanta go'aan fiican oo waxtara dib u heshiisiinta iyo nabadda Galkacyo ka socota waxaan rabaa inaan intaas ku daro Galkacyo dadkeeda deegaanka oo labada dhinaca iyo labada maamul oo magaalada labada dhinac ka kala taliya labaduba effort xoog leh geliyeen in la helo nabad iyo dib u heshiisiin labada dhinac ee magaalada waxaan shaki iiga jirin arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Galkacyo inay Galkacyo u leedahay dad ku filan waxaad moodaa meesha xoogaa nuqsaantu ka jirto inay tahay ka warqabka looga baahan yahay dowladda federaalka iyo hay'adaha arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ka shaqeeya inay taageero siiyaan waxaan isleeyahay haddii taageeradaas la helo poliiskii loo sameeyey magaalada oo labada dhinac ahaa odayaashii guddiga odayaasha oo loo qabtay inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta magaalada iyo inta kaloo faraha badan oo niyadda wanaagsan amaba loo abaabulay inay hawshaas qayb ka qaataan way ku filan karaan sidaas awgeed waxaan shirkan rajaynaynaa maanta inay nooga soo baxdo natiijo taageero buuxda loogu helo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta magaalada Galkacyo magaalada Galkacyo ayaa safka hore uga jirta magaalooyinka ee ka dhaca iska horimaadyada qabaa'ilada ee ugu badan dalka buuse maxamuud jiiso star tv muqdisho